waxa maalmihii u dambeeyay gudahaanba ka socday tartanka ololaha doorashada saddexda xisbi qaran. Maantana waxay ahayd maalintii lixaad ee uu tartanka ololaha doorashada u lahaa xisbi xaakimka talada qaranka Soomaaliland hayay kulmiye halkani waa degmada Ibraahim Koodbur ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaan garoonka dhalinta oo isugu soo baxeen dadweynaha ku nool degmadaasi si ay cududooda taageero ugu muujiyaan xisbi xaakimka talada qaranka Soomaaliland hayay kulmiye, iyagoona lulaya calaamanta xisbigaasi. Waxana kala soo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye. Waxaa dadweynahani ku nool degmada Ibraahim Koodbur ee caasimadda Hargeysa ay isugu soo baxay garoonka dhalinta ee caasimadda Hargeysa, halkaasi kala hadlay mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye waxayna yidhaahdeen: waxa weeye laba arrimood, maanta iyo bisha Khamiista bisha sagaalkeeda oo maalinta noogu dambaysa waa laba maalmood oo waaweyn. Maanta waa inaanu dhoolo tus weyn samaynaa. Waxaa ka sii weynaan doona haddii aan la yidhaah bisha sagaalkeeda waa ina Hargeysa dhaqaaqdaa. Natiijadii baashii la researchkii la sameeyey ama saadaashii la sameeyey ee rasmiga ahayd lixda gobol doorasho ee dalka waxaa aqlabiyad weyn ku hogaamiyay xisbiga kulmiye Darfur. Waa bishaaro weyn oo wanaagsan. Sidaa bishaarahaasi waa mid gasho waxaa loo baahan yahay in contradictions kaga dhigno todoba casho siinta siinteeda loogu rido foodkeenna iyo codkeenna. Qarankan faraya wuxuu noqonayaa inagu kulmiye aynu nahay inagu xisbil xaakimkii baynu nahay, waxaynu wax ku doonaynaa waxqabadkeennii toddobada sano iyo barka madaxweyneheenna axmed maxamed maxamuud siinaayo iyo cabdiraxmaan saylici waxay soo qabteen qabata kulmi halka wax ka qabtay ee meelka dheer ugaarsiiye waxaynaasna kuma daadin cayda muuse toxusba wadan wuxuu ahaa xusbigaani waa khatraha jigeeda walaashintu halkaa soo joojiyo cay walaasha idin buu ahaa ee welibana sacabku utumayan buu ahaa dadka caalinkaa ku ganacsanaya ku shaqaynaya dal iyo dad ma u shaqaynayana ma u adeegi karaan soo islaa maaha soo kuwaanin isa qabanna maaha ina waxoday kartaa ninkama tuusbaayahay waa maya waxariirka saar wararka telefishinka caalamiga star tv Hargeysa.